السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بدد وينها دافها الدنيا دانرقا داوانا يو هل كانوا تيفيقا غارنكا جمهورية دا سومالي لان استوديه سامقالة دا لندن هذا هانو كلا يدن لغا براتين برمامج كارمي هابل شادا إنا نو يدين كسود دي نو تيفيقا غارنكا جمهورية دا سومالي لان بالها دبا عاوة وحايقا مرئيقو مرتيا تيفيقا غارنكا جمهورية دا سومالي لان استوديه سامقالة دا لندن قدوميها لانتا نورت ويس حسبقا كلمية مدان عبد القادر علي قودن ونصيب iyo shay inaan caawa ku soo casumo barnaamijka arrimaha bulshada Cabdiqaadir ku soo dhow TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland aan dhawahay caynaaway aad badan u mahadsan tahay aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado televisionka iyo wareysigaaga gaarka ah ee aadna siisay chance-ka aad baan ugu faraxsanahay waad mahadsan tahay waxa kale oo runtii aan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo studio-gan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku leeyahay magaalada London xubin kamid ah guddida fulinta ee xisbiga kulmiye UK mudane Ahmed Ibrahim Atam aad iyo aad baan ku soo dhoweynaya bismillaahir rahmaanir rahiim wuri yaana waan dhawahay waana ku salaamayaa adigii television qaranka waan salaamayaa dhammaan shaqaalihiisa waan adigii mahadcelinayaa fursadan qaaliga aadna siiseen waana dhawahay aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay labadiinaba inaan idinla kulmo aan studiyoga magaalada London idin kula kulmo waxaan jecelahay inaynu maanta qaada dhigno barnaamijkaygu waa barnaamijka arrimaha bulshada kama madna siyaasadi kama madna arrimaha bulshadu waa wax isku xidhan hase yeeshee waxaan jecelahay inaynu mowduuc dhowr wajile aynu caawa ka wada hadalo iyadoo aynu ogsoonahay in waxyaalo badan oo isbedelihi ay jiraan oo hadda jira sida maxalliga saldhigga military ee maanta saxeexa lagu duugay ee inoo dhaxeeya inaga iyo dawladda Imaaraadka waa dawladda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dawladda Imaaraadka Carabta ah arintaasi waxa ay tahay arin ay maanta miidiyaha adduunku aad iyo aad u hadalayo ama telefishinada adduunku aad u hadalayaan arin xoog weyn oo runtii ku soo biirtay geeska Afrika ayay noqotay oo cilaaqaad dhexmaray dowladaha khaliijka iyo dowladda Soomaaliland arintayada ayaa runtii aan jecelahay inaan bal marka hore idinku bilaabo aan atam ku horay oo garabkayga midig fadhiya waxaan jecelahay arintaas maanta ka dhacday dowladda isu taga ee Imaaraadka Carabta ee labada dowladood u dhaxaysay sidee bay kuula muuqataa Axmedow maxaad se ka odhan lahayd halkan aanan horta waa mahadsan tahay waa su'aal aad iyo aad u qaaliya aniga horta xaggeeya maanta waxaaba ila tahayba farxad in Soomaaliya ictiraafay masha Allah sida yani ay qaabka anagu dareensanahay ictiraafka Soomaaliya oo kale ayaa maanta aniga la tahay waana hambalyeynayaa waana soo dhaweynayaa waxaan leeyahay xukuumadda waxqabadkeeda maanta ayuun buu ka yahay wax aynu maanta ku wada faraxsanahay aynu arkayna marka waa soo dhaweynayna aadna waa soo dhaweynayna waad mahadsan tahay Cabdiqaadir Qowdhan adigu waxa tahay gudoomiyaha runtii laanta North West London xisbiga kulmiye xisbiga xaakamka arrintan maanta dhacday sida aan doonayay inaan atamna u weydiiyey adiguna maxay kula tahay maxaad soo aragtaa marka hore waxaan ku salaamayaa dadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliland ee meel kasta joogaan waxaan u soo hoyay guul haddana u soo noqday su'aashaydii jawaabteeda ahayd waxaan filayaa maanta inay tahay guul la gaaray waa waxaan filayay marka hore niyadda ku hayay inay marka ay dadku arkaan laakiin maanta waan wada aragnay baan filayaa wixiina waa la taabsiyay dadku wixii muranka ku jiray wixii madmadow ku jiraba waa la caddeeyay maanta marka waa horumarka la gaaray Soomaaliland waxa ka mid ah waxyaabaha la taaban karayo ee dadka la dareensiin karayo ee yaala maanta aan arkayno waxa weeyaan waan ku faraxsanahay waana soo dhaweynayaa waana ummadda Soomaaliland waxaan oranayaa ma taqaanaa soo dhaweeyo wax farxad leh waa horumar aynu gaarnay dadkuna aad ugu mahadsan yihiin inay arkaan wixii la qabanayo dawladda qabanaysa inay ogaadaan waxa gudoomiye atam jira in haddii dal uu dal maalgashanayo
ay jirto waxyaalo badan oo ay marka hore daraasad ku sameeyaan in ay dalkaasi kale ay ku maalgashadaan. Waxaynu ognahay in malaayiin malaayiin ay dowladda Imaaraadku dekedda berbere ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ku taala ay maalgashadeen. Waxa aynu ognahay inaanu dalkeennu dal ixtiraaf haysta aanu ahayn. Hase yeeshee maalka intaa leeg marka ay dowlad kale oo adduunka ka mid ah ay dalkaaga gashato, ma u egyahay ixtiraafkii oo sidiisa? Aynaawey afkaaga aan lagu qabay horti waa si aad u dhigtay weeyaan. Anigu haddii aan fikirkayga ama ka international community-ga aan eego, dowlad aan la ictiraafin oo waxaasoo hantiya lagu aaminay, horti waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad iyo aad u muhiima shacabka Soomaaliyeed waana si fiican u eegaan. Waxaan halkaa aan doonayaa inaan iftiin yar ka bixiyo. Ictiraafku waa international iyo national. Nationalki u reer waynu haysanay waynu dee waad arkaysaan waa la socotaana waa dee dowlad baynu dhisan golayaal baynu jiraan waa kasta markaa. Marka internationalki waxa weeyaan arrintani waxay maalin dhaweyto haddaan ka yara bahatobiga caalamka oo dhan ayay wax ka sheekinaya Soomaaliland. Ifan maa chaynihii ayaa Ifan chaynihii ayaa ka hadliyay. Aniga baa yaayo, waa chaynihii baa ka hadliyay. Marka arrintan waxaan soo dhaweynayaa waxay noqonaysaa arrintii ugu muhiimsanayd ee dal aan la ictiraafin lagu aaminay ee muxuu ahaayey waxaa Soomaala dee loo muxuu ahaayey dee la geliyay. Marka ilaalinteedii waxaa Soomaala ilaalinteedii maadaama aynaan internationalkii ayna ictiraafsanayn weli waxa laynoogu daray in sakuuradkeediina laynoo raaciyo. Wasaaray dambeeya waxaan doonayaa inaan qowl ku soo dhawaado oo aan dhahdo dabcan situation ka wada aragtaa su-aasha aan tabu weydiiyeyna waa kale yar baan u maleynayaa. Adigu ka ictiraaf ahaan dalkeennii marka uu halkaa marayo miyaan adoo arag in ay kunun ka timi? Waa Ilaahay mahadsii waayo waxa weeye waxa Soomaalidu waxa loo jirtay bilba hortaada imanay in badan way isugu yimid 25 sanadood in ay ictiraaf helno, laakiin markoo dadku waa iyagu ictiraafaa waana ictiraaf sanad adduunkuna waxa la soo gaarsiiyey inay u eegtahay ayad u leedahay wayba tahay baa almuus leeyahay maadaama ay dad ayna maal gashanayaan oo ay ka dambeeyaan munaafacaadda mana ka dambeeyo oo ka dambeeyaan waxyaabo badani. Waxaan hubaa inaad ictiraafkii u jiro intii la sugayeyna warkaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo shaqadii ugu fiicnayd maanta ictiraafkii waa la ictiraafo ma haddee bal haddii lagu soo hirtay oo waddankaagii la maal gashanayo ictiraaf weeyaan taasina amsaano. Waxaynu isla garanay in dekedii berbera la maalgashaday in laynoo keenay saldhigii ciidamada Imaaraadku ay yimaadeen oo halkaasi maaragtay miisaan weyni uu jiro. Shacabkeennu muxuu ka faa'iidayaa iyo ummaddeennu maxay ka faa'iidaysaa? Baad u faahfaahin lahayd ama aad odhan lahayd dadkaaga adigoo aan runtii ku filaya inaad ka mid tahay dhaqaalayahanka ama xaggaana ku experience badan leh? Horti aynaawiyow waxay Soomaaliland in badan ka dhawaajisay shacabkeedu aada u dooneen in waddankan Soomaaliland uu yahay waddan khayraad fara badan ku duugan yahay. Haddaba khayraadka ku duugan si loola soo bixi lahaa ayaa muddo badan xakis ku jiray. Maanta waxaan arkayna khayraadkii ugu horreeyey ee Soomaaliland ku jiray khayraadku maaha uun baasiin iyo maaha iyo maaha macdani. Khayraadkii ugu horreeyey maanta Soomaaliland aynu malgacadda la darnay waxaa ku caddaynaysaa kontraga maanta la bixiyey xagga caafimaadka oo looga faa'iideeyey, xagga waxbarashada oo looga faa'iideeyey, xagga shaqooyinka oo looga faa'iideeyey, xagga dhaqaalaha waa looga faa'iideeyey. Magaalo ahaan berber waxay noqonaysaa caasimada adduunka. Intaasoo weyn ayaa looga faa'iideeyey. Marka maaha mashruuc yaroo ama la odhanayo shaqaalaha ka faa'iideeya maaha, waa baakad dhan oo isku xidhan weeyaan oo si walba looga faa'iideeyo. Marka waxaa maya noloshii Soomaaliland ayaa halkaa maanta ka bilaabmaysa ayaan ugu qabaa. Waxaan dabcan su-aalaha waynu wadaagaynaa waa seetan nin waliba kulay maskaxyaray uu ku soo kordhinaya
dad badan baa dalkeena shaqo la'aan ka cabanayay, dad badan baa ka cabanayay caafimaadka, waxbarashada, jaamacadaha, waxaas oo dhan soomaada u socdaan arrinta. Atuu hadal wanaagsan, waayo Axmed baaba dhameeyey inta badnayd, laakiin waxaan ku darayaa halkaa oo kale ka ah weeyaan ummaddiin waxay u oomaleen inay shaqo. Dhalinyarada maanta 95% waa dad jaamacada ka soo baxay ama wax qoraya. Sidii berigeenu hore aynu ahayn wixii 80 ka horreeya ama dagaalada ka horba, dadka wax qora 90% ahayn. Laakiin maanta majority-ga qeyb ahaantii Soomaaliland 95% waxbay qoraan, waxna way akhriyaan. Badankooduna jaamacada way ka soo baxeen. Maadaama ay tahay dhibaatooyinka hayay shaqo la'aan ay ka cabanayeen ummaddeena Soomaaliland, waxa markaa iminka bilow ah ama ilaalada furantay ah inta shaqadii waa la helayaa 96% in dadka dhalinyarada shaqo helaan, in camal loo sameeyo lagu jeediyo, inay istaagto. Waxaan iminka yimid iyo rafacaadkani dadkii cararayay tahriibayay way joojinaysaa, because wax markay waddankoodii ka shaqeynayaan waa faa'iido soo gaadhay. Caafimaad way jiraysaa, oo waatan la leeyahay caafimaadka dhakhtarkii baa dhakhtar ku jira meesha. Security-gii way jiraysaa, halkii hadday baa nabaddii noqoto oo dee caalamkii waxa ciriya dhulba waxay helaysaa dad ka soo baxa oo iyagii ku shaqeynaya ciidamadii. Marka wax walba oo faa'iido ah Soomaaliland maanta lagu hayo, an waxaan oonayaa jannada unbaa lagu hala galay, laakiin waxaa jirta samirkii hala yeesho oo dadku ha arkaan waxay ummaddu arkayso ama hoggaamiyeyaashu arkayaan haddaba istaagaan. waxaan Axmed doonayaa inaan weydiiyo, maanta waynu aragnaa saxiix waa dhacay, shacabkeena kuwa ka mid ahi waxa ay ku mudaharaadeen waddanka dibadiisa ay ka mudaharaadeen arrimaha mudaharaadada, adigu maxaad oran lahayd, maxaadse dadkaasi fariintaad gudbinaysaa waa maxay fikiryan, yacni qof walba inaga oo kolley mabdaiisa dee raali gelinayna, haddana maxaad adigu aragtaa arrintayda? بسم الله الرحمن الرحيم هرتي مظاهرات كاديان سي غود او هادلو هرتي ددك مظاهراتي سومالان waxay ka ahayd dalsiin jeer dadka badankiisu ma ay mudaharaadin marka mudaharaadku waxa weeyaan waa laba wax eriga mudaharaad waa laba wax waxa weeyaan waa wax national issue oo ku dhacay dalkaaga oo ka mudaharaadsi diidan tahay maanta haddii toobina soo weerarto ama wadan kalena soo weeraro waynu ka mudaharaadi karnaa, laakiin tan mudaharaadka maanta wuxuu ahaa inagaa iska mudaharaadayna. Marka inagu markaan iska mudaharaadayno waxa ka wanaagsan inagoo inagu hoos wixiina u dhammaysana wada fadhiisana isu nimaadna, war waxaan ka mudaharaadaysa waa maxay? Waa waxa waxaan aad u mudaharaadaysana waa waxa diidna markaynu xaqiiqdii ogaano mudaharaadku aan la qaar ka yar baxay mudaharaadku hordhac buu ahaa, waa laga hordhacay mudaharaadka iyadoon lama ogaanin wixii faa'iida soo socotay iyo waxaa laga hordhacay. Marka waxaa jira wax wanaagsan wixii national issue-ga in miiska lagu dhameeyo oo muxuu ahaayey dee hoos loo dhigo oo sidiinu ahaan jirna lagu dhameeyo oo muxuu ahaayey xisbiyada qaranku dee nin berwa berita wadanka waxa madaxweyne ka noqdo xisbiyada qaranka, baarlamaanka, dowladdu dastuurka iyagoo raacaya inay hoos u dhameeyaan wixii. Laakiin international mudaharaada dee waddaniyiin baynu adiga caynaa aniga madaxweynaha inaynu ka mudaharaadno waxa weyaan waynudalkeennagudifaacayna, laakiin wixii dalkeenna wuxu dhimaya waynu hoos u dhamayno ayaanu ku talinaya. Adigu kolley dee gudoomiyena waa tahay oo London baad maanta gudoomiye u tahay, arrimahaasina waxaan umaleynaya inay ahayd bar inagu taalay oo ay dadku maaragtay farta isugu hayso fiiqaye, maxaad ka oran lahayd arrintaa maad ku biirin lahayd? Atuu hadal wanaagsan, waxaan salaamayaa dhammaantiinba mar labaad. Waxa weeyaan anigu arrinka waxaan ka oran lahaa mudaharaadkii dhacay wixii ummadda Soomaaliland ee halkaa tagtay qayb ka mid ah, horta waxaan u arkaa marka dibadaha la joogo manihin wax la yidhaahdo muxaafad iyo mucaarad, waxaan wada nahay waa Soomaaliland. Marka wixii wax u dhimaya waddanka Soomaaliland ama dee dhibaato u keenaya qaranimada qaranimadayna inay meelkooda marno ayaa fiican.
dadku way kala fikir duwanaan karaan oo ma xaq maadaa qofku waa in la deeyo qalabada uu calaash ku wada dhashay ka soo baxay ayaana isku fikirahay marka laakiin la isku yimaado oo aan ka doodno TV-yada oo dad wax wax bartay maanta wada cilmi leeyahay wala wada yahay inta la isku yimaado inaan qaadano budka ma aha inta TV la isku yimaado wixii aan jeedinahay iska dhaacsiino oo arrinkii la hadalna marka dawladda ay la sheego ilaa wadankii dibadda waxaan ku nahay dad ajnabi ka ahayn ma hayo dadkan ma aha wixii aynu doonayna inay la ictirafo inaanagii laba calan aan kala siidano oo ma aha Soomaaliland mudaharaadka Soomaaliland ay ku mudaharaad samaha waxaan u arkaa marka aanu fikir xun baan arkay mudaharaadkii tagay laakiin dadku waxa weeyaan aqalgoodi ciyaareen oo de lama qofku lama eeday karo wixii isagu fikradiisa ku jirto laakiin waxaan u arkay wax qalad oo dhacay laakiin waxaan oran lahaa halkan waxaan joognaa soo wadankan Great Britain waxaan nahay Soomaaliland ama muhaafad haw ama mucaarad haw miiska telefishinka aan isku nimaadno ka doodno yeen isku eeday muhaafada difaaciya mucaaradno mudaharaad yeen soo raray waxaan nahay waa Soomaaliland wadankii baa lagu yahay muhaafad iyo mucaarad wadankii weyn ku doodi karnaa waa mudaharaad kartaa wadankii because ee ciidini marka wixii baa laga doodi karaa laakiin dadba waxay lahaayeen wadankii kuma mudaharaadno ma dhacayso halka marka uu dhaxalaadayna laakiin fikrad khalad ay ahayd marka waxaan aaminsanahay ala isku duubnaado haddanta Soomaaliland hal wada eego si loo raadinayo ictiraaf wax kasta hal doono marka wixii dhibaato u dhimay wadankeena waxaan lahaa halka digtoonaado aad iyo aad baad mahadsantahay atam waxaan ka baxayaa arrimaha siyaasadda yar baan ka baxayaa waxaan u baxayaa arrimaha abaaraha waxaan ku sheegay idin sheegay in wareysigeenu wajiye badan u yeelan doono runtii imika wareysiyada aanu qaadno hadii shalaale abaaraha ay u badan yihiin hadeerta ka jira dalkeena iyo dadkeena haysta idinku waa mas'uuliyiin baad tihiin waliba xisbul xaakim fiya dad badan idinku xiran yihiin sidee bay idin warbixin intee le communitygana idin joogtaan ee idin dhex joogtaan sidee baad u malaynaysaa qura in lagaga wax lagaga qaban karo abaaraha hadeer jira ee wadankeena haysta ama dad kale isugu keeni karo sidii dhaqaale ururin badan oo gudida abaaraha loo isu garab taago loo sameyn lahaa bismillaahir rahmaanir rahiim ayaa waa arrin aad iyo aad ina wadan qaysa horta marka hore anigu waxaan qabaa horta laba fikir baan qabaa way fikir qurbajooga iyo fikir wadankiya ayaan saraacinayaa horta caawa laga bilaabo adiga fikir baan kugu soo kordhinayaa oo adigoo ka shaqeynaya telefishinka qaranka Soomaaliya waa inaad samaysaan account number oo telefishinka qaranka hoostiisa lagu qoro oo abaaruhu leeyahay qof kasta oo reer Soomaaliland siduu u akhristo oo u arko deedna isagoo aan laba raadin shilin laba waa all sidoo qurbaha ka jooga mareykanka jooga meel kasta suuqaar ma jooga akoontkaasi buu geynayaa 1,000 gini ama 2,000 gini waxaan filayaa inay weyga ugu fudud ee lagu ururin karo lacag iyadoon waxba laysa dhibin anigu iminka markaan baxaan arko 5,000 gini aan ku ridayaa akoontka ilaa nambarka baan haystaa easy way or taas waan ku adigaan ku soo arrintaa ku dhiibaya tan labaadan dowladda faraya waxa weeyaan dowladdu waxay ka geysatay caawa weyn bay ka geysatay laakiin weyga wuxuu caawisay ayaa awi dheeraanaya for example qori lugud bay qaar ku baktiyayaan qaarna shashan cadday ku baktiyayaan dowladdu intay u kala gurmanaysa labadaa magaalo qaarna oobinay kuna qaarna wagu boosaaso waxaan jeedaa in muxuu ahaa in badhan wadaintii intay u jirtay qaarna waxay joogaanba muxuu ahaa galbeedka fog oo darafyadii bay kala joogaan ay kala joogaan marka way baa la samayn karaa waxaan dowladda ku soo dhiirinayaa inay samayso kaamam ay tiraa soonaha halkaas u kaama cidii abaare haleeshay ama xoolo ka baxeen wixii soo lagoyn karaana halka ha yimaadaan wixii halka la keeno dii dadka halka wax lagu quudiyo lagu daweeyo lagu hagaajiyo way yaraanayaan weygaasina waa weyga qura ee abaaraha markiiba si kuwiga dadku wax u gaarayaan labadaa baan soo jeedinayaa muxuu ahay arrimo fikir axmed wuxuu yidhi haddii la isu keeno dadka dadkeena imanka waxa weeye dad tamar daran oo aan socon karayn meeyaan hadeerta sidayna warka ugu hayno waxa weeye dad imanka xanuuna bilaabeen oo haddii la isu keeno meel la isu keeno xanuunaduna ay sii siyaadi karaan
sida imanka ay lagu doodayay dadkii howlahan qabanay ay ku doodayaan. Adiga maxay xalka aad u aragtaa? Waa arrin wanaagsan in wax laga hadlo abaaraha, waana ka xumahay. Waxaa laga bixi karaa waa Ilaahay barana oo raxiimka, dee unoo soo furo roobkii Ilaahay waqtigiisi unoo do-o. Laakiin tan maanta taala waxaan inaga ka bixinaa inay dhiisha guntida laga xidho ummadda Soomaaliland ama Soomaaliya meel kastay joogaan way ishaysataan abaartan. Wax Soomaaliland oo kaliya haystana maaha. Waxaan doonaynaa inay qof walba way ka go'da wax sidii in la isku tago communityada ay ka hadlaan, masaajidada laga sheego, meel kasta la dhigo haamihii charity-ga. Ta kale ee ugu fikir fiican aan u aan qabaa fikirkayga waxay tahay maadaama aynu nahay dad mataqaanaa dayndhaga u furan yihiin, waynu awoodnaa inaynu sameyno free phone. Waxay weeyaan marka la sameeyo 100 ama free phone ka oo 330 oo kale ah, waa free phone dayrka nambarka qofka soo qaraaca lacagba ku leedahay nambar ah, aad ka 50% isbada qaadanaysaa 30% waxa qaadanaya iyaga. Qof kasta oo soo qaraaca waxa weeyaan charity nambarkaas wuxuu noqonayaa upgrade. Taa the way aan lacag ku heli karno kuyagan way noqon kartaa. Qof kastana waxa Soomaaliland ah iyo barbaro way Soomaaliland baan nahay anagu, laakiin ummadda oo dhan bay haysataa. Waxaan oranayaa qof walba dhiisha guntaas ka xidho, ha iska gooyo oo meesha kugu dhow ee lasoo qoray ee TV-gaas ku xayaysiinayo Soomaaliland qaranku, halkii lacagta la iska shubo. Taasan sameyn lahaa. Tan uu Atam sheegay ee ah in meel la isku keeno. Waa fikir fiican, laakiin horta waa in la eega de caafimaadka wey markii war dadka way dhimaadtoonayaan. Dad uumaha waa xoolihii baa baabaay meeshii. Waa in la helaa xoolihii xataa in la eego. Waa in xerooyin badan la qabto. Fikir fiican buu keeno, waan ku raacsanahay. Laakiin taas waxa weeyaan waa rajada aan markadama qaban karno, laakiin dadka way dhimanayaan iminka. Sii lagu gaarsiinaya weeyaan. Marka waxaan oran lahaa lacagta bixiya hura way ka go'da waa sadaqo. Marka nin walba ha iska jaro wixii ka go'aya ha u yaraato shaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Taas waxa weeye iminka sida aad sheegtay waa iminka iyo waxa aynu u baahanahay inaynu ka qabano. Haddaba waxaa jirta mustaqbalka fog abaarahan soo noqnoqonaya mar walba inagu imanaya sanadkii ama laba isbuuc ka qabsanaya, sidee baynu isaga moosi karaa amaynu uga hortagi karaa? بسم الله الرحمن الرحيم وتعالى نبي وانتك عبارة كل حي وحي وانتك عين نرشع عين مجان كل سنتين وهر ترى يا رما وضع إنه قرن إنه مهم ده يقول لي إن قرن كم مرك عارم واحد سوي شيء دنيا هرتي إن فكر هان أم حكومة هان إن هيد أما وسارد دن محو هاي إن دينك إن سوين يعني لو ايغو او ميسانيد قرنكا يعني وهوين لوغو قونديو او ايفن حتى دي واتن ديمكا سوملان سي هورا واد موديني ارين لفتي دو اي كدت دغشنت هاي واتن دي مو اي ليغي كو كوميل بن كلغيني ور هيكا سو لسي وينيو مكا ليغينا ودبا ودو دعمم dhulkan Soomaaliland seeriyaal loo sameeyo dowladdu ilaaliso oo halkii caaqiladu ay ku mashquuleen siyaasadda, in caaqilada lagu mashquuliyo in dadkan reer miyiga iyo deegaankooda in wax ka qabsadaan oo ifna caaqilada la tababaraba oo siyaasadda laga saaro iyo wax lagu mashquulin laga saaro xuqaasa la tababaro oo reer miyiga la tababaro oo yacni ifan xataa inay xoolahooda daweyn karaan la baro oo yani dee horumar aad fara badan ay loo baahan yahay halkan muhiimka sida wadooyinka anigu wadooyinkii aad u saartay nooca ayna dooda aan aan si lahayn wadooyinkii xoog saartay wadooyinka lafdeedu tan oo kale waa la mid wadooyinku waxaa isku xirka magaalooyinka buuminka baamisharka tanna waxa weeyaan oo taas saasiga lagu waxay in xoog la saaro ama hay-ad guuniya oo muxuu ama wakaalad guuniya oo loo sameeyay baan ugu soo jeedin lahaa. Axmed, mustaqbalka fog ayaynu maraynaa. Sax. Qof waliba ray uu leeyahay, qaar baa sida Axmed waxay leeyihiin, dee waa in seeriyaa la sameeyaa, ceelo la qodayo, dadku ay sidaa maartay kaga baxaan, biyo badan baa ina dhaafa hadii jaalaale oo iska socda. Adigu maxaad oran lahayd dadkeenna? Waa arrin wanaagsan.
waxaynu falanqaynaynaa waddantii gaar ahaan aynu ka hadlayno ee ummadda si uga baxaysay abaarahan mustaqbalka fog. Anigu adu lacag la ururiyo meel la geliyo waxba laguma taro. Waxa la sameeyaa loo baahan yahay inaad biyoxireen la samaysto. Dadkeena waa in la wacyigeliyaa. Ma aha uun dowladu lama yiraahdo, dadka shicibku waa inay iswacyigeliyaan, waa inay wixii shalay ku soo maray maanta haddana ay kuu soo noqdaan. Waxay kuu tahay, waxaan u arkaa anigu ma taqaana inay tahay khalad oo dadkii fikirkoodi lama maagayo, laakiin waxa la sheegay waa khalad. Waa cashar waa ku qaataa wixii shalay kusoo maray haddana kuu soo noqdaan. Marka waxaan la arkay waa in la sameeyaa biyo xireeno. Ta kale la oray dadkana waa in loo sheegaa dhirtan ay jarayaan inay ka daayaan nabaadguurka. Waayo nabaadguurkuna waa midka koowaad inay dhirta ilaaliyaan. Qof walba hadduu geed beero, cagaarku wuxuu keenaa iyo baliga biyaha meesha baliga jooga daruurba soo qabtaa. Laakiin haddii nabaddu meesha saxaro noqoto oo lala jirin, cadceed unbaad ku jirisa weliga. Marka dadkeena waa in la baraa sida wax loo abuuro arsma kool. Waa in dadka loo sheegaa si abaata laga baxayaa in beera ahay ay dib u noqdaan, beerahay falaan. Waa inuu qofku ahaadaa inuu isku xiro qof kale maahay, waa inuu wax sameeyaa. Marka meeshiisii yara biyihii yara maanta marku roob noo soo do baddu toos u galaa. Dowladduna waa in wax loo sheegaa weliyadaa war biyahan dareeraya waa in biyo xireeno la sameeyo. Joojinaya biyahan badda gelaya ee wastiga. Dooxii hargeysa la daawanaya, shalay saabuu qaaday britoolana waa laga jooyaa. Roobkii dhibaatadiisu leeyahay, cuduru keenayaa, kaneecu keenayaa, waxay gelayaan. Waa in waxyaabahaas oo dhan wax laga qabtaayo, inuu isku tiirsan wax laga qabtaayo. Aad mahadsan tahay daawadayaal. Weli barnaamijkii arrimaha bulshada ayaanu bartanka kaga jiraaye. Waxaa runtii jirta in ay abaaraha haddeerta jira ay wax badan waxyeeleeyeen adigoo ku darsan doona hadalkii qowdhan kelmadaha su-aasha kalean ku weydiinayana ay tahay in ay waxyeeleeyeen abaaraha hadda jira xoolihii, dadkii ay jilciyeen. Haddii maanta uu roobdo oo roob ina helaba, roobkaasina uu keeni karo geeri badan oo wixii haray dad iyo xoolo, taa qudheeda sidee looga tawalshaysan karaayo waay ugu gurman karaa dadkeena? Dad badan baa leeni marka waxay u haystaan haddii roobkaasi do in wixiina ururinaya ay joogsanayaan durbaba. Aynaawiyow, horta waan ka mahan, waa fikir aad iyo aad iyo aad u muhiim. Waynu naqaanaa ama dee dhaqankeena ama reemiy ahaan ama dee aydhidan haysano waxa ka daran abaarta marka uu roobka u do damaska uu keenayo xoolaha iyo dadka wixii haray wixii abaarta ka haray horta roobkaa leynaya. Dadka jilicsanaana xoolaha la laayaba caafimaad daro uga imanaysaa. Marka dhawaaq dheer waxaa imika u diraya dowladda aan leeyahay kii hore jindhaafi walaalti dhacday ta dambe ee soo socota hadda ha laga sii gaashaato. Haddii daweyntiska loo raadinayo, haddii shatra loo samaynayo, ha lagu sii talagalo. Shacabkana waxaan leeyahay taa u diyaar garooba. Tii hore hadda wax ka qaban weydiin roobku soo socda insha allah waan u daaya waa bilihiisii taa loo diyaar garoobo. Marka taasin iminka aynuu diyaar garoonainagoo isku duuban shacabi dowlada. Bal hadda aan haddana dhinaca hakiyo, aan dhinaca siyaasadda haddana dib u soo noqdo. Arrintan kulli waa googoos. Muddo yaroo dhaweyday ahayd markii aad ku biirteen xisbiga kulmiye labadiinuba, waxaana jirta imanka inaad adigu tahay guddoomiyaha laanta North West London ee UK ama London aan idhaahdo xisbiga kulmiye. Dardar cusub baad xisbiga la soo gasheen, ka waran arrimaha xisbiga iyo laantaada iyo waxa aad damacsan tahay hadaba. Waa ilaahay mahadii. Dardartaa cusubi keligay maahe, waa in tiima nahay. Qofkuna waxa weeyaan keligii wax ma qaban kara, waxay tahay bulshada ula shaqeynayo ama tiimka ay wada jiraan, tiim wakalka ay leeyihiin, say wada joogaanay wax wada qabtaan. Waa runta. Maalinta waan soo galnay 15-kii October 2016-kii ayaan ku soo biirnay xisbiga.
intii hore waanu kaadinaynay dadku baahi badan meel fikrada wareegnaynay siyaasiya waanu ahayn xisbiga hore ku soo jiray waanu eegnay fikradda halkay ka taalo dadka waan isku xilaynay tiimka meel waxtaan ku soo biirnay waan iska fadhiya diisha dadku waxay oranayeen shaqo maxaan igu dhiibi waayey xisbi baad ku jirteen meel kale iska tagteen waxaanu nahnaa anagu imika horta waxaan ku jirnaa bariiftaad qofku marka uu dee siyaasadda dee u fiirsaday ka fuujignada adigoo muddo aanan sii fogeyn ayaa fikirka waanu keenay markii hore markii aan la shirnay golaha fulinta guddoomiyaha iyo inta kale uu gaarsiiyey waan nala soo gudbiyey waa fikradka inaan laan cusub ay furayaan ay u baahan yihin baahidooda qabto waa okay waan nihi ilaahay mahadi yartu waa lasoo afkartay laantii baa la furay waxay yidhaahdeen madaxdii hore uun liidarkaa ka sii noqoto ee liidarada ku isfiicnaa waanu sheerka grubdo waxaan ii ma qolooyin kale u dhiibtaa iska yarana sameeya laysku gara waayo waxay yidhaahdeen qowlina wada ugu baahan yahay meesha dee boor ka tumo laantii waanu sameynay maasha allah waa inoo ihlaacday dadka waan mahad celinaya dhammaan guddidaydii la shaqaynaysay ugu horeeya axmed oo ayaan mahad celinayaa dhammaan guddiga fulinta iskuduubnidooda oo dhan waa mahad celinaya gaar ahaaneed cabdiladiif nikriyaade xogayaha waa dad shaqo badan aad usoo qabtay ahaayeen waa run waxaan noo diyaar ah aan usoo noqday su-aashii waxqabad ayaa dee meel baa lagu magacaabaya iska fadhiisa meesha tuma ah hawlbana sugeysa kambayn baa nagu soo socda iyadoo kambaynku jiro haddana waxaa jirta abaaraa na galay haddana wax kastaba nagu jiraan wixii dhan baa iskale guddi cusub baa unahay waa inaan baaragtay magaan dastuurkii wax kastaa akhrisanay waxaan u baahanahay inaan qabanno laanta xoogeeda badan ha noqoto halka maalka ha noqoto halka kambaynka ka galno ha noqoto halka dadka isku xilinkooda waayo baahi bay u qabeen nood west london way kala yaaleen laakiin maanta meel ururisa ayaan u samaynay waxaan filayaa ana dadka jooga inay ku hambalyeen doonaan ay ola doonaan waxaa jirta laan cusuba la furay way ku faraxsanyihin imika ayay aan joogi lahan habeen kasta telefoonada iyo dadku leeyihiin goolma haddana noo qabana sa xirfad kale waxaan ku xafiday ma jirta abaara ku jirnaagudoomiyaata adiguna lamid baad ahayd walaalkaa lamaan isku ahaydeen isku habeen baa soo gasheen xisbiga waan filaya waa goobjoog baan ka ahaa halkee bay idinla maraysaa qolihiina guddida fulinta ah weliba aad idigu guddoomiyaha waxaan maleya qaybta oo dhadkaabad xisaabsan tahay aanol waa maadsan tahay horta anugu waxaan kaga duwanahay saaxiibkii gabadha waxaan kaga duwanahay anigu laba jeer baan xisbiga ku biiray mar gudahaan kaga soo biiray marna halkana kaga biiray horta inta waan kaga duwanaya laba warkeeda waan hayaa gudahana waan hayaa halkana waan hayaa si weli gudaha warkiisa ma hayo intaas waa kafta horta aynaw xisbi la samaynayo oo muxuu ahaay aan lagu siinaynin dhaqaal lagu siinin oo adu dhaqaalaha keenayso horta hawshiisu ma yara laakiin dee waxaan u taaganahay inaanu dalkeenna iyo dadkeenna inaan wax u qabanno ayaan u taaganahay taasaa wax kasta aynaa horta ku lowsiinaysa waan u dareemaynay xisbigana anigu waxaan dadka waxaan kaga duwan anigu laba nina mujaahidiina ayaa midna guddoomiye ka yahay midna guddoomiye xigeen ka yahay marka mujaahidiinta laftoodana anigu xaggaa mujaahidiinta ah baanu isugu ayaan middanka uga duwanaan ugu dhowahay waayo waa niman aynu maanta ognahay marxaladii ay dalkan ka soo mareen dee tayada iyo quruxdaas iyo halkaa iyo telefishinada maynaan fadhii lahayne dul cabad aynaa fadhii lahayn soo maa ana halkaan fadhii lahaa ana meelka u reeni madaxa ku raaci lahaa marnabaati anigu caankaas ayaa nimanka dee u tixgeliyaan xisbigooda nagu soo biiray tii waqabadka hortay annaga halkan dee ninku markuu waxa garanayo way fududiyi horta sida xisbi looga shaqeeya annaga way noo fududay taasaana keentay inaanu laantani markiiba furanto waxaanu jecel lahay inaanu sanadkaa maanta aanu wax cusub aanu xisbiga ku soo biiro oona ballan qaadno dhaqaalaa ka mid a oo dhaqaalaha inaan u sameyno xisbiga inaanu ololihiisa gudaha ka qayb galno markaa barnaamijyo fara badan oo laantan ka weyn ayaa caynaa noo yaalla oo noo hadhay oo noo qorna inshaa dhowaan baa arki doontaa guddoomiye qowdhan
waxaan jeclahay barnaamijkeena gabagabooyee ummadaada shacabkaaga taageerayaashaada dhallinyaradaada guda iyo dabadba joogta wada aynu ku jira abaaraha waxa jira guddiyo halkan iska xilqaamay oo aad ogtahay inay habeen walba sharar qabtaan lacag iyo ururiyaan aynu ka qayb galo iminka waa la wada daalay waxaan u baahanyay in dadka caynkaas oo kale rool modelka ahe lagu daydo eeidinkoo kale ihi inaydin guwaabo badan aydun samaysaan oo aydun u kacdaano halkii aynu siyaasad uga ordi lahayn wax kale uga orday intaan dhigno aynu arrimaha u kacno fariin baad doonayaa ama talo iyo tusaale guud wixii aad u soo gudbinaysa dadkaas waa maxay caawa waxa weeyaan marka hore waan salaamayaa ummadda Soomaaliland aadna waan uga xumahay dadkaa dhimanaya iyo xoolaha dhamaanaya waxaan u soo gudbinayaa ummadda waxaan u sheegayaa oduwaruno sidaa noo sheegay wariyow waxa weeyaan dadku way daaleen ku jira habeen kasta shirka qabanaya waxaan oran lahaa in qof walba uu halkiisa uu joogo gurigiisa ka bilaabo sida waxa uu oran lahaa inuu la soo xiriiro dadka uu yimaado ama masaajidada ama mucaamadaha ama meelaha la isku yimaado ay sameeyaan dadku tagaan anagoon ku jirnaa kamaanu xarin ha noqoto la-aan ahaan ha noqoto xisbi ahaan ha noqoto ool isku duubnida iyadoo gebi ahaanteedaba waanu ku jirnaa si wax loo urin lahaa inaan sameyno waanu tixgelinaynaa weliba aanu caawinaynaa qolada looma magacaabay isku magacooday oo volunteer ku shaqeynaysa oo dhibaatada iyadoo kartideedii iyo hawsheedii qaatay inay aan kar istaagno anaguna waxaan dirayna weliba aanu khaas ahaanteed waxaan oranayaa laantayada iyo inta northwest london inaanu ka abaabulno si wax loo aruurin lahaa ummadan waxaan sheegayaa u sheegi lahaa shacabka soomaaliland dhihiisa kuntida ka xidha maanta iyo baahidu taalla siyaasad iyo wareer iyo wax kale kuma jirno inaynu ummadeena gaajoonaysa ee dhibaataysan ee maanta abaaro hayaan in maanta laga gudtoo nama ay soo marin tan oo kale xataa tii 4-7-kii maanta way ka adagta soomaaliland baa maanta nabad ah inta kale waynu ognahay meeshii dadkii iyagoon isgaarsiinayn waxba ayaa maanta hadday taallaa abaarahaas yimaadeen marka waxaan oran lahaa reer soomaaliland oo reer UK iyo reer adduunka oo dhan sidaad wax ku bixin lahaydeen hala qabtaan gacanta isqabsada atam adigu de dadka waad uga duwan tahay in waddankana business ku lahaabaa tahay maxaa leh asxaab badan inta ku arkaysaana ay atam si waan wada garanayso fariintaada dheer aad u direyso shacabkaaga waa maxay bismillaahi raxmaan raxiim horta fariintan aan u dirayo waa fariin hortay fariimuhu kala duwan oo midna waxa weeyaan waa mid iska maxmahaya baaqa loo jeedinayo hortana marka horeyse waxaa laidin jeedinaya waa ajar qof kasta oo reer soomaaliland oo xitaa ka naxa waa u ajar kaiskada waa ka bixiye kuwana isu xilqaamayna dee hadalkooduba daa marka waxaan leeyahay dadkaas xilqaamayna dee waa inala mid aynu fudayno oo intaynu telefoonna ka qoranno inta iyaguna soo doonan lahaayeen inta inagu telefoonada qoranno halkaad joogta walaala waxaan ku keenayaa lacagtii muxuu ahaayey abaaraha hadday dee waxayna dhab inaga yihiin weeyaan oo anugu iminka haddaan telefoonka qaato aan kula walaalo qofkan naftiisa lacag intuu ku raadinaya adiga elbaagsama garaaci karee dee waxaa ku baxaysa lacag ba tiiba tan inuu bixiyaaba ka fiicnay marka waa inaan inagu doorano oo aynu halkooda ku tagno oo aynu isagoo telefishin ha caawisaan oo telefoonkooda iyaga naftio dadka xitaa la baro halkan laga tuso dadka laga tuso maalin sawir laga qaado oo dadka abaaraha wax u ururiya waa dadka telefoonkooduna waa ka si horaan kugu sheegana accountkaasina very important u furmo oo iyagana lagu qoro ka qofkii doonaya inuu life ugu keenona akoonkaasna marka anugu waxaan ku ballan qaaday haddii akoonkaa la furo aynaayo inaad wax yar isbedel dhaco lacagtaas ku helaysaan waad mahadsantahay maalmaalinna aan kaa dhexgalay maalmaalinna wadaadiinu leenay guddidan isxilqaantay wadaad halagu daro soo jeedinay ula wadaada halagu daro iguna wacdigooda dee dadka hawl la qimaa
waxaan jeclahay inaan barnaamijkeena soo gabagabeyno. Waxa aan doonayaa labadiinaba inaan idin ahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin gudoomiyaha laanta North West London Cabdiqaadir Cali Qowdhan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Gudoomiye Atom, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ayaan baan ka mahadcelinayaa barnaamijkiisa qurxan oo dadaysay. Aad baad u mahadsantahay. Baawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arrimaha bulshada ee ay martida igu ahaayeen labada mudane ee caawa barnaamijkan ila daadihinayay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa injineerka xagga dambe hawsha ka wada injineer Jamaal iyo agaasimaha TV-ga qaranka ee qaaradda Yurub mudane Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Dheri iyo dhammaanba inta Hargeysa iyo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya hawsha nagala waday. Anigu caynaawiya ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.